كلان كان كذب وهالكاس الصحافة ده وكلان قدوميا برلمان كشيخ آدم محمد نور مذهب أيه وحى وشاعي حلقة جا كم ضم بيستع أي برلمان كصومالي يا سوقي ما عندونان وحى نقطة السلامات الخميسة شركة قدومي توجد هذه هاي السولاتو في لو وقتية يوم أبلون في شركة وراها برلمان بدي في فرصة مرة تدري ما كنا يوم بدي كرمال الله دري ما في هذه المدير oo suuxiyiintii kulankaasi ka qayb gashay su'aalo ka waydiinayeen ayaa waxaa la waydiyay su'aal ku aadan ajendaha ugu horeeya ee fadhiga baarlamaanka iyo waxyaalaha looga doodi doono waxaa uu taa bedelkeeda kaga jawaabay baarlamaanka markuu kala maqan yahay fadhiisto maalinta uu ku noqonayaa si kastoo yaataba eelaaminta gudoonka baarlamaanka oo ku dhawaaqay maalinta rasmiga ee fadhiga baarlamaanka ayaa waxa imaanaysa xilli ay xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya haatan laga dhex dareemayo khilaaf ku aadan gudoonka sare iyo xildhibaanadaasi taa oo haatan u muuqata in markaasi si rasmi ah loogu dhawaaqay in dib loo furo fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya inkastoo gudoonka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen maalinta kama dambaysta ah ee dib u furmayo fadhiyada يا سلام يا سلام يا سلام وا سوق عصب oo la idin furay oo lagu magacaabo iibka.com kaasoo aad ka heli kareysid wax walba oo u baahan tahay inaad iibsatid iyo waliba adigoo bucsharadaada noocay taaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aan ama bilaash ah waa suuq casri ah oo online ka ah iyadoo wiilka jooga magaalada xaradheere ee dalka Soomaaliya gabadha joogta Sydney Australia wax ku kala iibsan karaan iyagoo in sarkin balada ka waran casrigaas iyo sida fiican lagu gu soo diyaariyay waxa intaas dheer in iibka.com aad ka heli kareysid waxyaabaha electronic ah iyo waliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah sida talagula dagaala cayilka si quruxdaadi ay u soo laabato haddaa taawiil ama gabar iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kugu dambeysay oo timahaagiyo kuu soo baxay aad ku shalaysan kartid meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan bucshiradiinana si lacag la'aan ugu bandhigtaan suuqa iibka.com